iyadoo xilligan abaaro iyo biyo la-aan xooggan ay ka jiraan qaybo ka mid a gobollada sool sanaag iyo ceyn iyo dhul badan oo soomaalidu ay degto ayaa shirkadda Sahan Trading Company oo ah shirkad qaabilsan qodista ceelasha iyo hagaajintooda waxay ku guulaysatay inay dib u kiciso labada ceel riig ee ku yaalla magaalada Buuhool ee biyaha laga cabo. Labadan ceel ayaa ku kala yaalla bariga iyo galbeedka Buuhool. Sidoo kale shirkaddu waxay dhowaan u kicisay ceelka biyaha ee Dadan oo haatan isaga laga cabayo. waxaa ugu horeen halkan ka hadlay cabdixakiin xaaji axmed burukud oo ku hadlayay maamulka shirkadda dayac oo qaabilsan ceelasha biyaha gacanta ku haysa waxaana uu sheegay oo si weyn uga mahad celiyay shirkadda Sahan Trading Company uu sheegay inay shirkaddu qayb lixaadla ka qaadatay kicinta ceelashan islamarkaana iyadu way hagaajisay. waana kan isaga amuurahan ka hadlaya. waraxmatullaahi wabarakaatu. anigoo ku hadlaya mas-uulka ugu sarreeya ee halkan u jooga shirkadda dayax drilling company ee Buuhoodle, halkan waxaa muddo fadhiyey ceelasha ee deegaanka Buuhoodle, hadduu yahay ka dandan, hadduu yahay kan imika Buuhoodle imika soconaya eedarkaysan biyuhu saa u burqanayaan, hadduu yahay kii quraca kii xadhanka imika fadhiya oo isaga laftigiisa la doonaya imika howlgal laga qabto, waxaba imika alxamdulilah rabbilcaalamiin way shaqaynayaan. hawshaana waxaa fudaydiyey oo maaragtay si hagar la-aan uga shaqeeyey shirkadda Sahan Trading Company ee uu mas-uulka yahay Cabdirashiid Jaamac Biixi. mas-uulkeeduna imikuu ka socdo injineer Aadan oo halkan taagan. shirkaddan aad baanu ugu mahadnaqaynaa. waxaan leenahay runtii deegaanka wax badan baad u qabateen. waxaan leenahay ajar iyo xasanaad fara badan baad ka gasheen deegaanka iyo xoolaha iyo dadkaba. maadaama uu dayax drillingii qodaalkeedii uu fadhiyo imika iyo ushashkeedii waxaa hawsha fudaydiyey maaragtay ceelka iyo deegaankaba u shaqeeya shirkadda Sahan. biyaha hadday Soomaaliya tahay, hadday Puntland tahay, hadday tahay Somaliland, deegaanka iyo dadku wuxuu u baahan yahay wax loo qabto. halkan waxaan malaynaya wax soo gaadhay ma jiraan oo ka socda maamulada Somaliland ama Puntland. waxaan un waa dadka iska leh shirkadda aad waxuu ka qabata dayax dirilinka dadka iska leh oo intooda badan aan xitaa waxba ka helin tabarucaad iyo maaragtay u geysta iyo maaragtay inay ka helaan maaragtay ajar iyo xasanaad. deegaankan ceelkan Faarax Bulay waxaa ku nool oo ka caba dad aad u fara badan, hadday tahay magaalada, hadday tahay xoolo dhaqatada. halkan waxaa maraya soo guurto fara badan oo ka timid ilaa Qardho iyo Taleex, magaalada iyo qasabadihii lagu sii deynayo. 3-4 cisho kaliya magaalada uu biyuhu ka fadhiyeen baahida intaa leeg ee ay dareentay magaaladu lama qiyaasi karo. marka waxaan leeyahay dalkiina ha laga shaqeyso horumarka, ha la ballaadhiyo ceelasha, ha la qodo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. waxaan bogaadinayaa shirkadda Sahan Drilling Company ee kasoo kacitantay Laascaanood. waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin irtaalan xoola dhaqatada dadka soo guurtada ah oo kale. waxaanu ka qaadnaa waxyaala aan maaragtay waxa shidaalka keliya bixinaya oo kale ama shaqaalahu uun investmentiga bixinayo. weliba waxaa iska leh dad ganacsataaba iska leh saasay tahay, haddana dhaqaale kama helaan shaqaalaha mushaharkooda haddii ay ka helaan iyaga ku bursida. waxaan cismaan isu calo dhajar wararka telefishinka caalamiga ee Somali News Buuhoodle.